ogaysiis ogaysiis somaliland waxaan kala hadlayaa waxa ay ii sheegayaan madaxweynaha ee la sirxay muuse bihi cabdi oo sixirkan ay ka dambeysay naagtiisa ilmaha u lahayna ciise muuse oo ay ka dambeysay faruuro madaxweynihii sidii uu shaqayn jiray uma shaqaynayo hadda markaa mid horaa laynaga sirxay kalabaad kama yeelayna la sirxo gabadhii masuuliyaanada ahayd amina waris ayaa sixirkeeda wadata gurigii hore dowladda inu ka guuro ayaa jeclaan laha awalba gaali baa deganaan jiray guri cusub inuu degaa u fiican muuse bihi waxaa naagtana loo soo adeegsaday uu qabo ilmaa u lahayn ee la degan markaa madaxweynaha waxaana rabaa ninkii deer la oran jiray ee xoyaanta xogayaa dowladda ka warrami jiray in lagu soo celiyo sababta nin mayda ayaa jooga iminka oo ka hadlay wax dowladda usoo kordhay iyo waxay qabatay markaa deerna in lagu soo celiyaa rabaa xogahayaha ninkii jaadla ahaa waagii hore aan sheegay aana sidaa u jeclayn hadday lagu soo celiyaa rabaa meeshiisii ninka dhalinyarada ee afka taagaya ee waxba garanayn ean hadlayn in shaqada laga saaraan rabaa waa kow madaxweynaha naagtiisa ciise muuse iyo habarta ciise muusena waa ilmaadeer ka sokowna amina wara sixirkeeda bay la wadaa naagta in la dhacaa la rabaa muuse bixina maaragtay la bedelo ninkii adadayga lagu doortay ee lagu doodoortay somaliland inuu isku burcay inuu ka degay ahayd iyo bari oo dhan uu tagay ahayd way sixireen marka waxa weeye adugu waa laga gaari karaa iminka wixii waxaas qur-aan baa la saari karaa naagtaana guriga waynu ka saaraa uu qaba ee maaragtay muweyntiisa hore aan waxba ilmaa u lahayn ee sixirleyda ah because waxa weeye habartaasi lasoo adeegsatay marka hore kuma jirin laakiin habarta arrinta ka dambeysa amina waris sixirley big sixirley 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 baynu leenahay waana sixirleynta ugu weyn ee ugu sarreysa samayn garan marka ummadda reer somaliland waxaa halkan uga sheegayaa muuse bixi waa la sirxay laakiin sixirkaas waa sixir ka baayo laakiin weygan gudaheeda uu soo noolaanayaa waxaa ka baayo sixirkii wixii marka waxa weeye marbaa laynaga sirxay madaxweyne hore marka habartana sixirbay wadataa sixirbay wadataa amina waris muuse bixiyaa laga ilaaliyo meelay joogto iyo naagtaa usoo adhiibaysa sixirka ee ciise muuse u qabo naagtaa ciise muusena way london iskaga laabataa daase ma fahantay caruurtiisa waaweyn iyo dadkiisa kalehaa iska wato wasalaamu calaykum intaas baanu ku sheegaya ninkii deerna ha lagu soo celiyo afhayeenka dowladda ka hadli jiray because ninkana waa nin aada u jilicsan loo doortay iminka waa nin aan shaqadiisa kasoo baxayn nin alaale nin aan shaqadiisa kasoo baxayn waa out laftigay halkaan dowladda ka dhisayaa wasalaamu calaykum somaliland ha noolaato madaxweynahana insha allah billahi karaan caloosha yara xanuunaysa sixirkii aamina waris dadkan xitaa la xilxidhay kama hadlayo waa muse yahay wiilkan ciidagala la xidhay dadka xildhibaanada la xidhay ee bilaamicinaha lagu xidhay oon xaq ahayn la xidho dadka waa xidxidhaya laftigooda shaqaday laga fariisiyo weeyaan madaxweynaha ceebeenayaan iyo xukuumadiisa marka wasalaamu calaykum sixirleyda xunaa habarta xunaa amina waris ee xoolaha umadda boobtay ee iminkana meesha baatroolka rabta meesha baatroolka dowladdu lahaan jirtay ma helayso wiilkaasaa dowladdu ma aqaan meel waxbay isku haystaa meel baarkina iyo meesha inay tahay sigay nin kale wadato marka habartaasi dheeraad bay ku tahay dalka somaliland iyo inankay sadooda u tahay wiilkay sadooda u tahayna waa shaqada laga saaraa saacad cali shirena waa out asalaamu calaykum bay bay hadalka ma badinaya waan hargaysanaya have a good day